waa barnaamijka saaka iyo dunida oo goraan oo kale aad daawataan haddii allah uu dhalaaday ka noqdo barnaamijka qodobada aad kula socodoontaan waxaa ka mid noqonaya ku dhawaad 30 arday oo aragala ayaa ka qayb galaya imtixaanka guud ee dugsiyada sare ee dowladda soomaaliya qaadayso diyaar garowga xuska maalinta 15 May dhallinyarada soomaaliyeed maalintooda ayaa wax ka socda magaalada muqdisho iyadoo dib u dhis lagu sameynayo xarunta taalada s y l markaasi astaanta waa halgankii gobonimadoonka soomaaliya magaalooyinka gobollada dalkana waxaa si habsami leh uga soconaya diyaar garow ay ugu jiraan imtixaanka dugsiyada sare ee dalka qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal barnaamijka kula socon doontaan dowladda maraykanka ayaa gantaalaha waa habka difaaca gantaalaha u diraysa bariga dhexe iyada oo ka hortegaysa weerar ay uga cabsi qabto inuu uga yimaado dowladda iiraan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa saaka iyo dunida qayb nooga ah oodmarka kula socon doontaan hase yeeshee warka kooban cumar xasan cali ayaa la diyaara waa hagaag daawadayaal warka kooban ee barnaamijka saaka iyo dunida ayaanu sii gudagelaynaa taliska ciidanka xoogga dalka qaybta 7-aad ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgal ciidanka xoogga dalka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka shabeellaha dhexe howlgalkaas oo lagu baacsanaya argagixisada al-shabaab howlgalkan ayaa xooggiis waxa uu ka dhacayaa waddada xidhiidhisa magaalooyinka muqdisho ee joor halkaasoo maleeshiyada al-shabaab ay ku dhibaateeyaan dadka halkaasi ku safraya taliyaha qaybta 7-aad ee ciidanka xoogga dalka maxamed axmed tiridisho oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidanka xoogga ay fariisin ka samaysteen deegaano ku dhow waddadaasi dadka shacabka ah iyo marinka waddadaasi looga badbaadiyo kooxda al-shabaab sidoo kale taliye tiridisho ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay burburiyeen saldhigyo maleeshiyada al-shabaab ay ku lahaayeen gobolka shabeellaha dhexe islamarkaana ay dileen 15 ka mid ah maleeshiyada kooxda argagixisada ee al-shabaab dhinaca kalena ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed ayaa soo gebagabeeyey howlgallo miinooyinka looga saaray inta u dhexaysa bariira iyo nambar 10 ee gobolka shabeellaha hoose goobahaasi oo dhowaan laga saaray kooxda al-shabaab ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed gaar ahaana cutubyada sida gaarka ugu tababaran walxaha qarxa kuwaasoo si nabadgelyaha uga saaray miinooyin ay aaseen kooxda nabadiidkii al-shabaab iyaga oo maalmihii lasoo dhaafay ku howlanaa dhaca boobka iyo daadinta dhiigga dadka shacabka soomaaliyeed sida ayuu hadalkiisa raaciyay taliyaha ciidanka dhulka ee soomaaliya jeneraal odowa taliye odowa waxa uu sheegay in si aan kala sooc lahayn argagixisadu miinooyinka ugu aaseen waddooyinka ay isticmaalaan bulshada arrintaas oo keentay in ciidanka xoogga dalka ay halkaasi howlgallo miina baaris ah ay ka sameeyaan ugu dambeyntiina kooxda xuutiyiinta ah ee yemen ayaa isku raacay in si iskood ah ay uga baxaan 3 degadood ee muhiimka ah ee ku yaala gobolka xudeyda qaramada midoobeyna waxay sheegtay in loo baahan yahay in la dadajiyo wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya xuutiyiinta iyo dowladda si loo dhameeyo dagaalka dadka badan ee ku dhinteen dhiigga badanna uu ku daatay ee ka soconaya dalka yemen kooxdan ayaa dib u soo celinaysaa dagaalamayaasheeda waxayna ku soo celinaysaa dekadaha xudeyda salaf iyo ras iza halkaasoo maalmo gudahood dib loogu soo celinayo xoogaga waxayna soo dhaweynayaan howlgalka qaramada midoobay ee lagu taageerayo heshiiska nabadeed ee lagu soo gabagabeynayo xaaladda dalka yemen howlgalka qaramada midoobay ayaa kormeeraya dib u dejinta sida lagu sheegay bayaanka iyadoo intaa lagu daray in ay raacayaan tallaabooyinka loo baahan yahay in la qaado si loo hubiyo in dhinacyadu si buuxda u gutaan waajibkooda waa hagaag daawadayaal waxaa intaasi noogu dhammaaday warka kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka soomaaliya xaruntiisa magaalada muqdisho iminkana aan dib idinku celiyo qaybaha kale ee barnaamijka saaka iyo dunida inooga haray iyo tabiyaasha barnaamijka cumar xasan cali waa mahadsan yahay warkii koobnaa ayuu nala socodsiinay daawadayaal markaana waxaad ku soo dhawaataan qaybihii kale ee barnaamijka xamdi barqa wanaagsan barkhalamida ka ramadaankii 7 sii ordaa xamdi aad iyo aad wiiga sii jarmay ma isleedahay aad u ordaa laakiin
سي وناكسن قد بدنا حي سليهين حواي ما بصعد بشان حواي لكن وحنا مسنها إنه أذ أرد إنه أذ أرد سي وناكسن ده كسان كاد سو في عنا كي يبينهم ما شاء الله و dad badan dabcan habeenkii dadka faa'iideysa ku jirtaa bisayka oo soo socotaa wan si wanaagsan marka wana si wanaagsan halka adi barnaamij aad ku jirtid marka dhibaatadaas sooga si wanaagsan way insha Allah mar walba hadii qaranka xataa loo adeegayo ajirka waxa ka leeda qofka shaqeynaya ajir xumo kale laakiin marka inta ka baxdo bad ku kariyo oo tukan kartaa ha okay ma sha Allah ayay bal qodobka barnaamijka noo soo qabo waa tahay burburkii kadib waxa magaalada muqdisho ka bilaawday imtixaanka dawliga ah in ay ka qayb galaan ardayda baahiyaha gaarka ah qaba waxana wasaaradda waxbarashada oo tixgelinaysa duruufaha ardaydaasi u diyaarisay goob gaar ah abdullahi aamiin qorshe ayaa noo diyaariyay waa qaar ka mid ah ardayda aragala ay dhameeyay dugsiyada sare ee dalka waxay maanta u fariisteen imtixaanaadkii ugu dambeeyay dugsiyada sare ee dalka oo ay soo agaasintay wasaaradda waxbarashada sare iyo tacliinta xukuumadda federaalka soomaaliya isla markaana uu si rasmi ah u daafuray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar muhiimad gaar ah ayay siisay wasaaradda waxbarashada si loo qaado imtixaanaadkooda iyadoo ay fududeysay dhammaan adeegyadii ay u baahnaayeen ardayda aragala si ay u qoraan imtixaanaadka kama dambaysta ah hay-adda hormuud foundation oo ka mid ah hay-adaha caawiya iskuulaadka wax lagu baro ardayda baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegtay in muhiimad gaara la siiyay ardayda imtixaanaadka midaysan ka qaybgalaya sanadkan sidii warbaahinta qaranka u sheegay guddoomiyaha hay-adda cabdullaahi nuur cusmaan imtixaankan maanta ardayda ay u fadhiyaan sidaad arkaysaan waa oral ama waa imtixaan af ah oo arday kasta ku fadhiya qol waxaa la fadhiyay macalin su-aashaa la weydiinaya jawaabtiisa la qorayaa runtii aad iyo aad ayay muhiim u tahay isla markaasna ay u leedahay mataqaanaa tixgelin oo gaar ah sababtoo ah ardayga jawaabtiisa waxaa qoraya macalin waxaa imtixaan ku qoraya maanta qaar ka mid a ardayda qaba ee kasoo baxay dugsiyada sare ee ku yaalla magaalada muqdisho imtixaanka waxaa soo diyaarisay wasaaradda waxbarashada soomaaliya iyadoo ay u fududeysay adeegyadii u baahnaayeen dadka baahiyaha gaarka qaba si ay u gutaan u qoraan imtixaanaadka waxaan la kulmay qaar ka mid a ardayda ka qaybgalaya imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare waxay ii sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin heerka ay maanta ay taageen iyagoo uga mahad celiyay wasaaradda waxbarashada sida ay xil isaga saartay inay ka qayb galaan imtixaanaadka sanadkan waa noo dhammaystiray hadday macalin tahay hadday qalabka wax lagu qoraaya tahay hadday xarun muhiima oo yani dad kaleeto aysan ku jirin ay tahay intaba waa noo dhammaystiray alxamdulilah adeegyadaa u baahnaa horta waa lii fuliyay taasna waxa uu mahadcelinaa mar kale allah subxaanah watacaala mar kalaadna waxa uu celinaa dhammaan wasaaradda waxbarashada ee loo qaabishay in jooska aramna calaas ujeedka aan lahayn in horta inaan imtixaanka qayb galno midda kale iyo qaabkaan u rabna in imtixaanka aan ka qayb galno oo ahayd oral axmed xasan yuusuf agaasimaha wasaaradda waxbarashada ayaa sheegay in qorsho qaran ay u dejiyeen ardayda baahiyaha gaarka qaba iyadoo laga duulayo in caruur walba oo soomaaliya uu helo waxbarashada uu xaqa u leeyahay si looga duulo siyaasadda guud ee waxbarashada oo tilmaamaysa waxbarasho loo dhan yahay oo maaragtay la awoodi karo inay helaan caruurta soomaaliyeed arrinta iyadoo laga duulayo waxay wasaaraddu qorshaysay in qorshe ama maaragtay siyaasad loo sameeyo dadka leh baahiyaha gaarka ah taasoo lasoo dhammaystiray sanadkii hore bishii koobiyotobnaad waa markii u horeysay ee ardayda baahiyaha gaarka qaba laga qaybgeliyay imtixaanaadka kama dambaysta ee dugsiyada sare ee dalka ka oo sanad walba ay qabato wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare cabdullaahi maxamuud amiin cabdullaahi qorshe warbaahinta qaranka magaalada muqdisho waryeena oo noo diyaariyey arday ka qaybgalaysa dugsiyada imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka kuwaasi oo aragala waayahay waa dabcan muhiimad iyo hidiilay dabcan uleedahay dhalinyaradaasi iyagoo markaasi xubnahoodii aysa u dhammaystirneen haddana sanadka dambana iyaga oo hadda imtixaankii galaya toddobaadne kadib imtixaankii dugsiga sare ka baxay sanadka soo socdane asxaabtooda waxay u rajeeyeen maadaama iyaga soddon yihiin in ka badan
ayuuna jaamacad iyo waxbarashada sii wadaan tiimkaa. Maasha allah, waa guul. Maasha allah, ilaahay ha u fududeeyo qodobka xiga. Haddii aan usii gudubno barnaamijka, magaalada muqdisho waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey ee munaasabada xuska 15 May maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed, iyada oo markaasi mas-uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada ay u hambalyeen dhalinyarada taalada Israel ee caanka ku ah gobonimadoonka dhalinyarada qaranka ayaa dhisme lagu sameynaya oo la qurxinaya. Mas-uuliyiin ay ka mid tahay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dalka ayaa ka hadlay oo bogaadiyey hawsha socota. dhalinyay waayuhu hir iyo hoo iyo ila joog ma lahan waqtigu uu haadayaa dalkuna uu hiiqayo haraadyo in loo mariyo hoo iyo hiil buu rabaa. Cadowgu hagar bay wadaan, hardamo bay nagu hayaan, hawada eebbahayna siiyey, hantiiyo khayraadkanaga ayuu hamigoodu yahay hoggaanka inay qabtaan. Haddaan dhiigyada la hurin, haryaayana aan la helin, maxaynu ishaybsannaa? Hargeysana ola tagnaa, qarax waa nala hare. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, juhdi iyo dadaal waa inaan ku bixinno isxilqaanka iyo horumarinta dalkeenna hooyo. Waa mahadsantahay dhalinyarta Soomaaliyeed meel kasta joogto. Waan u hambalaynayaa gaar ahaan daayarta waddanka ku sugan iyo kuwa qurbaha joogan. Waxaan leeyahay dalkiin iyo dalkiina kusoo dhawaada, annagu waxaan nahay kuwii Hargeysa soo dhisay, Farcad soo dhisay, Goorba soo dhisay, xamarna diyaar waxaan u nahay inaanu isxilqaan ugala dhisno. Aan isla barbataagno Soomaalinimo, waanu wax la qabanno, waanu maskax iyo maal iyo murug waan isla barbataagno. Dad Soomaaliyeed waaye, dal Soomaaliyeed iyo waanay, waanu la xusanaa maalinta 15 May, maalinta dhalinyarta Soomaaliyeed. bismillaahi raxmaani raxiim. Ani waa magacaygu Luul Salaad Ibraahim, aana gudoomiyaha ururka dhalinyarada maslaxa qaran. waxaa farxad weyn inoo ah tiimkeena iyo maslaxa qaran oo garbaheyga taagan iyo dhammaan wasaaraddii agaasimihii wasiirkii dhammaan inaan maanta ka qayb qaadano si wada jira barnaamijkii soo socon jiray muddo isxilqaan, balse annaga nooga duwan maanta muddooyinkii hore, maxaa yeelay waxaynu ku weynaynaynaa toddobaadkii aasaaskii xorriyadda dhalinyaradii keenay ee SYL. waxaa farxad weyn inoo ah dhammaan ururadii bulshada rayidka iyo wasaaraddii oo wada socda inay halkaa yimaadaan kana qayb qaataan isxilqaan. isxilqaan maxay tahay? annaga micnaha uu noo sameynayo maanta aan ku joogno taaladii SYL waxaa weeye, micnaha uu inoo sameynayo waxay tahay inaynu horta marka hore dhiirigelino maxaa la yidhahdaa barnaamijkii waddanka ka socda iyo shaqaalee ka shaqaynahaya wasaaradda taalada, iyo inaynu muujino inaynu u taagan nahay haddii aynu nahno ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed inaynu wax ka dhisno dalkeenna, qaar ahaan inaynu weynayno dadkii dhalinyarada ahaa ee noo sameeyey. bismillaahi raxmaaniraxiim. magacaygu waa Cabdisamed Maxamed Xasan, ka socda ururka Hope Generation. ugu horeyn waxaan halkan ka salaamaa wasiirka sportska ciyaaraha wasiir Khadiija, taliyaha ciidanka suluubta Soomaaliyeed Tali Bashiir, xildhibaane Cabdifataax, iyo dhammaan ciidanka dhalinyarada ah iyo ururada bulshada Soomaaliyeed. halka meeshaan waxaa u joognaa maanta in aan ka qayb qaadano isxilqaan aan ku dhiseyno taalada dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL. waxaa kaloo lagu jiraa maalmahan toddobaadkii dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan u dabaaldegaynaa toddobaadkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee 15 May. bismillahi raxmaani raxiim. magacaygu waa Khadar Cabdi Cabdilaahi, ka socda naadiga akhriskii qoraalka Banaadir iyo guud ahaan bahda akhriskii qoraalka. maanta waxaan rabaa horta marka ugu horeysa inaan u hambalyeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay ku beegan tahay toddobaadkii dhalinyarada, khaasatan 15 May oo iyadu fooday nagu sahaysa. maanta waxaan u imanay barnaamijka isxilqaan. waxay tidhaahdaa Soomaalidu masjid masjidna dhagax dhago, madalna markhaati dhigo. maanta dhalinyarada waxay u tahay fursad, jaanis waxay u tahay ay ku dhisan karaan dalkooga. waxaan u mahadcelinayaa runtii wasaaradda dhalinyarada oo fursad u siisay dhalinyarada inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooga. annaga oo aan runtii cidna wada aanay jirin, inaan maanta u imanno inaanu dalkayga gacmaha ku dhisanno waa wax weyn. jiilka hadda ama dhalinyarada hadda waxaan ku qiyaasaa inay yihiin jiilkii wax dhisayay, taasina runtii sharaf bay noo tahay. dhismihii dalka kadib, in maanta aanu gacmahayga annagu nasiib u helno inaanu gacmahayga dalkaygii aan dib ugu dhisno. waxaan u mahadcelinayaa dhammaan cid kasta oo dhalinyaro ah oo ka qayb qaadanaysa barnaamijkan isxilqaan si ay u dhistaan dalkooga. magacaygu waa Cabdullaahi Raagi Culo, waxaan ka mid ahay madaxa ururka dhalinyarada maslaxa qaran. waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb qaato barnaamijkan isxilqaan. runtii barnaamij aad u qiimo badan, ayadoo lagu jiro bil ramadaan, ayadoo lagu jiro toddobaadkii runtii xorriyadda dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYL oo dadaal fara badan soo sameeyey. maanta dhalinyarada Soomaaliyeed inay mar kale usoo istaagaan dalkooda ayadoo ka kaashanaysa markaana jaanis weyn ee siisay wasaaradda isboortiga dhalinyarada ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo aan mar walba u mahadcelinayno. haddaan waan nahay halboorka dhalinyarada Soomaaliyeed, mar walba waxaa u taagan nahay inaan dalkeena dib u dhisano, aana isleyeysin dalka, dareenka muwaadiniinta Soomaaliyeedna aan tusno inaanu nahnay dad dhalinyaro ah oo awooda
dalku inay dib u dhisi karaan, waxna soo saari karaan, wax walbo dhibaatana ka bixi karaan. Aasoona bandhigno kartida iyo hufnaanta iyo inaa si iska wax u qabta ah dalkina aan u dhisi karno. Sida maanta arkaysaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo maanta halkaas kugu yimaadeen, ayadoo runtii fursadda ugu weyn ee siisa wasaaradda aan u mahad celinayno mar walbana dhanka meediyaha, dhanka dhalinyaradii iyo booliiskii ay iska kaashanayaan in dalku dib u soo koro, dibna u noqdo dalkii Soomaaliya ee la aqooni jiray birsimaad, ee laga cabsan jiray dhalinyaradiisii, haddana curdan soo baxay oo mar walba u taagan dalkooda inay difaacaan, inay ka qayb qaataan horumarkooda, inay ka qayb qaataan dib u dhiska, inay ka qayb qaataan hagaajintii wixii muddo sanadeyn laga soo dhumay. Oo aan mar walba waxaa dhalinyaradu ku dhiirigelinaa in mar walba barnaamijyada noocaan sii dhiirigeliyo, la sii joogteeyo, la sii sameeyo, si aan u noqono dal wixii uu soo maray dib u hilmaamo. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud, xogayaha guduru gabdha aqoonyahanada Soomaaliyeed ugaaso. Waxaan ku faraxsannahay maanta ee taa bil Ramadaan inaan ka qayb qaadanayno isxilqaan, ayadoo aan ku faraxsannahay maadaama ay tahay bil Ramadaan. Haddana aan taaganahay xarunta ay tahay SYL, waa maalin ka qiimo badan maalmaha kale. Markii isxilqaan la yidhaaho waa meel kasii qiimo badan in isxilqaan lagu sameeyo. Wadankan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro. Haddii aan annagu dhalinyarana waxaan u taaganahay mar walba inaan ka qayb qaadano isxilqaan iyo isgarabsiinta, annagoo ka duuleyno inay dhalinyaradu tahay garab, khaasatan annagu haddii aanaa gabdhaha aqoonyahanada. Waxaan mar walba u taaganahay inaan dalkeena aan dib u dhis ku sameyno, inaan ka shaqeyno arrimaha bulshada. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan qayb ka nahay isxilqaan. Dumarku waa lafdhabarta bulshada sida saxda ah. Waxaan aaminsanahay wadankan burburkii kadib waxa uu ka dumi laayah inay yihiin dumarka Soomaaliyeed. Waxaan u taaganahay mar walba inaan wadankeena aan wax wanaagsan u sameyno. Waxaan soo dhaweynaynaa cid walba oo ka qayb qaadanayso. Waxaana maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka nahay isxilqaan. Waxaan ku baraarujinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inay qayb ka qaataan, inay isku soo baraarujiyaan, inay wadankooda ay u shaqeeyaan. Haddii aad wadankan adiga u shaqeynin, waxaan aaminsanahay inaysan cid kale u shaqeynaynin. Waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda dhalinyarada oo maxaa la yiraahdaa xil iska saartay inay dhalinyarada isku xirto kana qayb qaataan barnaamijkan. Annagu haddaana ugaasana waxaan leenahay wasaaraddu waxaan la garab taaganahay hiil iyo wax walbo ay inooga baahan. Magacaygu waa Yaasiin Carab Axmed, agaasimaha guud ee ururka Somali Youth Against Drugs Soyad. Maanta oo ay tahay bil Ramadaan, waxaan u joognaa inaan ka qayb qaadano barnaamijka isxilqaan oo ka duwan isxilqaanadii hore loo arki jiray. Halka aan joogno waa taalada SYL, oo aad ogtihiin taariikhda ku xusan magaca SYL oo ah maalintii xurriyadda ay gacantooda ku soo dhaliyeen dhalinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahaa. Runtii farxad weyn inoo tahay inaan ka qayb qaadano dib u dhiska taalada qaran ee SYL, iyadoo lagu guda jiro isbuucii ama toddobaadkii dhalinyarada oo ay fooda nagu heyso maalinta 15 May ee munaasabadda lagu dabaaldegayo maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay ururka Soyad. Waxaan runtii mar walba la garab taagannahay wasaaradda dhalinyarada oo noo soo horkacday inaan maanta halkan barnaamijka aan ka fulinno. Aadaan ugu mahadcelinaynaa howlwadeennada wasaaradda. Maanta aadaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno isxilqaan oo lagu dhisay taalada SYL ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed maadaama ay ku beegan tahay toddobaadka dhalinyarada. Maanta dalkan wuxuu u baahan yahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo runtii si howlkarnimaha ugu adeegta dalkooda maadaama sana burbursanaay. Anagu ahaa ururka Seeko oo ku faraxsannahay maanta inaan halkan ka soo qayb galno dalkeenan aan isxilqaan ku dhisano. Keliya maa waxaan waxbarasho ka shaqeyno, waxaana diyaar u nahay inaan dalkeena dhisano oo maasatiin. Haddaan nahay ururka dhalinyarada gobollada waqooyi ee midnimo, waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo qayb galno barnaamijka isxilqaan, khaasatan barnaamijka dhalinyarada, toddobaadka dhalinyarada. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Qayshi Maxamed Diiriye. Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan muujinayna howldhowrka iyo midnimada Soomaaliyeed ee 1943 ee SYL iyo SNL ay ku midoobeen. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa. Toddobaad wanaagsan toddobaadka dhalinyarada. Ramadaan Kariim. Wasiiraddeena wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xildhibaanada nagala soo qayb galay ururka dhalinyarada qaranka, ururka dhalinyarada qaranka iyo ururka ardayda qaranka, ururada kale jooga sida maslaxo iyo ugaaso iyo
ururada kale aan magacooda hadda halkaan ka xusi karin laakiin ay ila tahay inay dhamaan halkaa ku wada dhan yihiin waxaa ku salaamantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh salaan kadib ramadaan kariim waxay ku soo aadaysaa bil ramadaan ah oo aan ognahay ajir kasta ama wax laba laabo waxa aan ka shaqaynaynana ma aha waxyaabo annaga inoo gaar ah waa waxyaabo dan guud ah oo ah hantida keliya uu dalkan leeyahay oo ah muxuu ahaa dhallinyarada marka aadaan ugu faraxsannahay runtii inaan gacmaheena ku dhisno dalkeena isxilqaan la'aan ayaan dalkan ku burburinay waxaan rabnaa inaan isxilqaan waxa weeyaan ku dhisno oo aan garano waxaysan gacanteena dhisin inaanay cid kale noo dhisaynin daaraha waaweyn ee caalamka ku yaalo ee aan jecelnahay nabadgelyada yar aan haysana aan jecelnahay kuma iman shisheey gacantiisa waxay ku imaatay muxuu ahaa maal iyo maskax iyo maan soomaaliyeed ayay ku imaatay marka waa dhiirigelinaynaa waana ku faanaynaa waxaana u aragnaa in waxa aan qabanayna ay yihiin camal wanaagsan oo aan ugu shaqaynayno dalka iyo dadka iyo diinta sharaf bay noo tahay maantay in wasaaradda dhallinyarada ee sboortiga wasiiraddii oo ay weheliyaan la taliyaasheedii xildhibaano iyo dhallinyarada inay nagu soo boqdaan iyadoon wax qorshaysan ahayn weliba si kadis ah na ay ku arkaan baaxadda hawsha ka socota meeshan taasoo ay aada iyo aada ugu mahadsan yihiin farsamayaqaanada iyo injineerada ciidanka suluubta soomaaliyeed oo shaqadan si xoolola ku wada sidoo kale muxuu ahaa madaxdii qaranka ee noo xisaartay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha oo ayagu guud ahaan dusha ka hagaya mashruuca isxilqaan uuna igmaday ciidanka suluubta soomaaliyeed inuu shaqadan fuliyo marka ku soo dhawaada goobtiinnii xarunta s y l annagan ilaahay idinkiisa saaad u jeeddaan macali wasiira waxa ciidan iyo farsamayaqaan iyo shaqaale ku jira waad u jeeddaa waxaa laga shaqeeyaa hadda habeen iyo maalin shalay oo jimcaheed haddaad imaan lahayd ilaa xalay lix saac saasay shaqadu maxaa u socotay maxaa dhacay ballantii ahayd in shan iyo tobanka may aad xariga ka jartaan oo madaxda qaranku ay xariga ka jarto taalladii oo la casriyeeyey la cusbooneysiiyey dib loo habeeyey ayaanu ka shaqaynaynay booqashadiinnan kadiska ahaad noogu timaadeenna waad ku mahadsan tihiin wixii maantay aad nala qaban kartaanna qof kasta oo soomaali oo dhagax meel ka qaaday ama ciid meel ku shubaya waa wax wanaagsan waa soo dhawaynaynaa allah idin karaameeyo waxaan taagannahay sida loo wada jeedo taallada s y l oo ku astaysan taariikhda dhallinyarada soomaaliyeed 13-kii ku tilmaama waxaa jooga xildhibaanada aldoorkii dhallinyarada xildhibaan cabdifataax xildhibaan seyse ee jooga xildhibaanada golaha shacabka ururada madaxa bannaan ee dhallinyarada oo ugu horeeyo ururka dhallinyarada qaranka iyo ururada kale ee ka jira dalka gaar ahaan caasimadda magaalada muqdisho iyo daladaha dhammaanteen waxaan u taagannahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn haddii allah awoodda la ogolaado diyaargarowga xuska 15-ka may tani waxay qayb ka tahay marka dib u dayactirka taallada inaan ka wada qayb qaadanno oo maanta dhallinyarada iyo wasaaraddaba aan gacmaheenna ku dhammaystirno haddii allah awoodda la ogolaado waa hagaag daawadayaal halka aanu kaga gudubno codadka isugu jira dhallinyarada iyo mas-uuliyiinta ee ka hadlayay 15-ka may u diyaargarowgeeda oo haatan ka socota magaalada muqdisho 15-ka may waa maalinta dhallinyarada soomaaliyeed oo ay markaa ka shaqaynayso wasaaradda dhallinyaradu in si weyn looga xuso dalka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee jubbaland ayaa ka daahfuray magaalada kismaayo imtixaanka dowliga ah ee dugsiyada sare aadan maxamed salaad aadan kismaayo ayaa noo soo diray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka jubbaland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee jubbaland ayaa maantay si wada jira u daahfuray imtixaanaadka dugsiyada sare ee magaalada kismaayo kaa oo si rasmi ahay maantay uga bilowday guud ahaan soomaaliya
waxaana maanta ay dhamaanba dugsiyada kala duwan ee degmooyinka Jubaland si wada jir ah uga bilowday imtixaanaadkaasi kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan arday aad u tiro badan agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa ugu horeyn faahfaahinaya tirada ardayda u fariisaneysa Jubaland imtixaanaadka dugsiyada sare socoto baas xamad salaamu alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxay noo tahay sharaf iyo wanaag iyo rareen maanta inaan ka qayb qaadano furidda imtixaanka fasal 12aad sanad dugsiyada 2018-2019 Jubaland waxaa laga galayaa imtixaankan jubada hoose wuxuu ka dhacayaa Kismaayo iyo Dhoble ayuu ka dhacayaa gadan wuxuu ka dhacayaa Luuq Garbahaare iyo Baardheere jubada hoose Kismaayo hadda markaan imaano wuxuu ka dhacayaa saddex xarun xaruntan Garaane xarunta Jubba wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubaland macalin maxamed ibraahim ayaa dhankiisa goobta hadalkooda ka soo jeediyay isagoona dardaaran u jeediyay ardayda imtixaanaadka u fariisanaya ee Jubaland iyadoo Soomaaliya dhan ka dhacay waxaan gacanta ku haynaa qaybinaynaa warqadda imtixaanka waxaan rabaa inaan ardayda ilaahdo laba eray bis miskax dad kale leeyahay ha ku tashan miskaxaada ha ku gaabnaato ha ku dheeraato qalbi iyo aqoon uu ruux kale leeyahayna ha ku tashan sababtoota waxaa hadhow meel soo istaagaya waa aqoontaada madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere ayaa gacantiisa si rasmi ah ugu wareejiyay ardayda imtixaanaadka qayb qaadanaysa isaguna ku booriyay in ay ka faa'iideystaan sanad dugsiyeedkan oo markaa kula dardaarmay ardaydu in ay keenaan kaalimaha hore oo ay ka galaan imtixaanaadka sida uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubaland Sultan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Lugudheere oo maanta daahfurayay imtixaanaadka dugsiyada sare ee deegaanada dowlad goboleedka Jubaland bismillaahi raxmaani raxiim maanta oo taariikhdu tahay 12/12/2019 waxaa si rasmi u furnay imtixaanka dugsiyada sare gaar ahaan dowlad goboleedka Jubaland inkastoo jamhuuriyadda dhan uu yahay laakiin waxaa halkaa ku furaynaa imtixaanka dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Jubaland waxaan idinku hambalyeynaynaa in aad guulka gaartaan aniga iyo madaxda ila socotaba waxaan xuseynaa munaasabadan furitaanka imtixaanka aadan maxamed salaad raadiyaha telefishinka qaranka magaalada Kismaayo aadan maxamed salaad aadan Kismaayo aad ugu mahadsan yahay barnaamijkeeni saakiyo dunida ayaa daawadayaal daawanaysaan qodobo dhowr ah ayaa noo harsan gabagabadii barnaamijkeena ku sii shaqeyna waa hagaag xamdi magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudugna waxa ay ka mid tahay meelaha ardaydu ay u fariisteen imtixaanka shahaadiga ee dowladda ee wasaaradda waxbarashada dalku ay garwadeenka ka tahay tirsaaq maxamed axmed ayaa warbixintaa ka soo diray magaalada Gaalkacyo xilli maanta inta badan gobollada dalka uu ka furmay imtixaanka midaysan ee dugsiyada sare ee dalka oo ay waday wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka soomaaliya ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo nasiib u yeeshay in imtixaankaasi ay u fariistaan ilaa ku dhowaad 500 oo arday kuwa uga kala yimid qaar ka mid a dugsiyada sare ee ku yaala deegaanada gobolka munaasabadda furitaanka imtixaanka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre waxa uuna dardaaran u jeediyey ardaydii ka qayb galaya imtixaanka waxaan idin rajaynaynaa guul baan idin rajaynaynaa dhalinyaro wax kaloo saaka la idin qaban karaa ma jirto waxaan leenahay imtixaanka ku guuleysa noqda wando fiican keena qishka ha layska daayo wax macnaha uu leeyahay lama arko waxaa kaaga roon inta sanadkan dhacdid sanadka dambe adoo si fiican wax u bartay inaad soo baxdid inaad qish ku soo baxday taasa ka fiican saasaan aaminsanahay qofka waxbarashada qof wax yaqaan inuu soo baxaa muhiim ah qof xaashisita kaliya wax macnaha ma leh wasiirka wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo isna madasha imtixaanka uu ka furmay ka hadlay ayaa ardayda u jeediyey inay aqoontooda ku kalsoonaadaan sidoo kalena dhowraan nidaamka imtixaanka muddada uu soconayo runtii farxad ayay tahay inaan imtixaanka furitaankiisa aan ka soo qayb galo Gaalkacyo
oo ognahay ardada ugu badan oo sanadkan noo soo qalin jabinaysa inay yihiin magaalada Galkacyo ee Galmudug. Runtii waxa weeyaan dhalinyaradan gabdhaha iyo wiilasha isugu jiro wuxuu ahaa aad iyo aad u dhalinta yar. Waa rajaynayaa inaad dhammaantiin imtixaan ku baasi doontiin, buundo fiican keeni doontiin, wadanka oo dhan aad tusaale u noqon doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan is leeyahay sida indhihiina ka muuqato insha allah guul weyn ayaa idin rajayn doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Ma ahan wax dhib badan ma ahan. Marka waxa weeyaan waa annaguna waxa weeyaan ducada iyo muxuu ahaa faatixada waa in la dul taaganahay. Ilaahay idin fududeeyo. Runtii waxa weeyaan imtixaankan waxaan is dhihi karaa waa imtixaan runtii aad iyo aad muxuu ahaa loo nidaamiyey. Dhib badanna ma ka mari doontiin haddii Ilaahay yiraahdo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Galkacyo. Cabdirisaaq Maxamed Axmed ayaa warbaahinta nooga soo diray magaalada Galkacyo. Waxa ay ka warramaysay ardada u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ee dowladda daawadayaal barnaamijku waa saakay dunida xamdi waa tahay daawadayaal wasaaradda caafimaadka. Anaga hadal kale ma jira, ma ogtahay Ramadaan lagu jiraa marka baahiyan haysa gabagabeyo waa tahay. Wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa bogaadiyay mashruuc daaweyn ah dadka ku nool caasimada ay ugu talagashay isbitaalka City si bilaash ah bisha barakeysan ee Ramadaan awadeed. Warbixinta Nuur Saciid Tahliil ayaa sii dhamaystiraya. maamulka isbitaalka Muqdisho City ayaa daah furay munaasabad qaliimo lacagaan loogu sameynaya dad ku dhow 1000 qof oo kasoo jeeda qoysaska danta yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan lacagaha ama qarashaadka qaliimada kala duwan. waxaana uu maamulka Muqdisho City Hospital ku macneeyay munaasabadani qaliimada lacagaanta ah mid loogu faa'iideynayo dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. daafurka munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xilbanaanka ka tirsan dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir iyo saraakiisha ciidanka amniga. madaxa fulinta isbitaalka Muqdisho City Cabdiraxmaan Shaafici Qaliif ayaa ugu horeyn ka warbixiyay adeegan lacag la'aanta. waxaan mahadnaq u soo jeedinayaa maamulka iyo shaqaalaha xafladani ka shacabcadallahi maamulka iyo shaqaalaha kasoo shaqeeya xafladan furitaanka lagu soo dhaweynayo oo ku soo dhaweynayo Muqdisho City Hospital. farxad weyn ayay noo tahay inaan naga soo qayb gashaan wasiirada meesha nala joogo, xilibaanada iyo dhakhaatiirta iyo ciidanka meesha nala joogo. Waa aad baan ugu faraxsanahay inaan naga soo qayb gashaan xafladan oo ah xafad lagu soo dhaweynayo bisha Ramadaan, bisha Qur-aanka. xafladan oo lagu sameyn doono insha allahu tacaala qalitaan lacag la'aan ah Soomaalida meel kasta ay degto oo wadanka Soomaaliya ka mid ah. gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiido oo goobta ka hadlay ayaa ku ammaanay maamulka isbitaalka Muqdisho City adeegan lacag la'aanta oo ay u sameynayaan dadka danta yar inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, isagoo dhan kale ugu baaqay xarumaha kale ee caafimaadka ee ka howlgala magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka inay ku daydaan maamulka isbitaalkani. munaasabadda maanta aan meeshan u taagana waxay tahay Muqdisho City Hospital oo fidinaysa qaliimo oo firi ah bulshada Soomaaliyeed. runtii waxaan uga hambalyeynaynaa ama uga tahniyeynaynaa shaqada ay shacabka Soomaaliyeed u hayaan, shacabka ku nool gobolka Banaadir u hayaan. tabaruc qofka bixiya oo qaliin lacag lagu bixi jiro oo bilaasha lacag la'aan ku bixiyo runtii wax la heli kara maahan. dhakhaatiirta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan rajaynaynaa sida Muqdisho City Hospital oo kaleeto ay bilaawday ayaguna inay bilaabaan. qofka Soomaaliga wax kasta inuu bixin karo dalkiisa iyo dadkiisa uu ku bixin karo inuu ku bixiyo, kii lacag haysta inuu ku bixiyo, kii dhakhtara inuu aqoontiisa dadka uga faa'iideeyo. weliba munaasabad gooniyo waaye, bishii Ramadaan ayaan ku jirnaa oo qofka ajirkiisa iyo waxa uu qabanayo la laba laabayo. waxaan leenahay marka dhakhaatiirta la mid ah dhakhaatiirtan maanta meeshan jooga ee ku tabarucaya qaliimada friiga ah oo lacagta bulshada Soomaaliyeed looga qaadi jiray lacag la'aan ay ku helayaan, inay dhakhaatiirta kalena ay ku daydaan waa tusaale fiican oo qof kasta oo Soomaaliya ama magaalada Muqdisho jooga tusaale u noqon karta, ku dayshaan u noqon karta. wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Siid Cabdullaahi oo soo xiray munaasabadani waxa uu tilmaamay in wasaaradda ay garab istaagi doonto maamulka isbitaalkani iyo sidoo kale xarumaha kale ee adeegyada lacag la'aanta u sameynaya dadka danta yar. waxaan idin kula dardaarmaynaa Ilaahay hadduu yiraahdo inaad ay sida Dr. Cabdirasaaq uu sheegay inaad eegtaan dhammaan dadka u nugul run ahaantii
dadka aan dhaqaalaha u helaynin inay isbitaal ay qalliin ay iska bixiyaan. Waxaan rajaynaynaa in ay dhammaan inta halkan timaada bishan ramadaan ee lagu daaweeyo. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad degdega ilaahay idinkiis, inta xanuunsanaysana inay ilaahay u bogseeyo ayaan rajaynaynaa. Waxaa ammaan leh in isbitaal si isxilqaan ah isu xilqaamay, iskuna dayaya in uu dadka kun maxaan irahday bukaan uu caawiyo bishan gudaheed, waa wax lagu ammaano isbitaal nooc walbu ahaado. Waxaan kaloo meeshan aan run ahaantii aan ka codsanayaa dhammaan isbitaalada magaalada Muqdisho ku nool iyo nawaaxigeeda iyo gobolladaba in tallaabadan fiican ee Muqdisho City Hospital uu bilaabay ee ku dayashada mudan in isbitaalada dhan ay ku wada daydaan. annagu waxaan wasaaradda caafimaadka mandatekeedu wuxuu yahay inaan ka shaqayno caafimaadka muwaadinka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, iyo maxaan irahdaa xanuun walbo hayo laga qaado qof walbo ka qaadi karana inaan ku ammaano inaan garab taagnaan. Run ahaantii Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Nuur Saciid Taliil, aad ayuu u mahadsan yahay. Weli daawadayaal barnaamijkeeni saaki dinida ayaynu ku gudan jirnaa qodobka ugu dambeeya ee xaggaaga. Markaana magaalada Gaalkacyo haddii aan ku laabto gobolkaasi mudug, ciidamada ammaanka ayaa howlgallo xaqiijinta amniga ah waxay ka wadaan magaaladaasi kadib markii habeenkii xalay ahaa magaalada lagu dhaawacay sargaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugan magaaladaasi Gaalkacyo. Baashi Cali Xaashi, wariyaha warbaahinta qaranka ee gobolka mudug, ayaa qadka taleefanka ku jira. Baashi, halo. Waalaikum salaam calaykum. Baashi, ramadaan kariim. Sidoo kale axmed, adiga iyo daawadayaasha telefishinka qaranka meel kasta ay joogaan. Waya, waa mahadsan tahay. Maxaa waaye ala sayidiiba baahimaa ku haysa codkaagu waa yaryahe. Maalinta ugu horreeya soonka ayaa axmed calika ayaa lagu jiraa. Marka waxa waaye dabcan maaxmed cudaado waay maalmihii ugu horreysayaa isgaaraba. Haddii maalmaha hore codkaagu yaraado, hadhow maxaad noqonaya 15-20 markii la gaaro? Waa jiifarabtaa miya? Qalbina ku hay gobolka mudug waxa waaye way ku yarta, qodaabta way ku yarta. Way aad u maadsan tahay. Bal baashi, warbixinaga sii, bal wararkii ugu dambeeyey ee gobolka si gaara Gaalkacyo. Axmed, waa mahadsan tahay. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka mudug, dabcan xaaladooda xilligan ama subaxan soo arkaya waa mid degan. Axmed, kadib markii xalay howlgallo ay ciidan laamaha ammaanku ay ka sameeyeen koonfurta magaalada Gaalkacyo oo runtii lagu baadigoobayey dabley hubeysan oo xalay weerar ku qaaday sargaal ka tirsan ciidanka isku dhafka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya horey ugu hirgelisay gobolka mudug ee maamulada Puntland, iyo sidoo kale hoostaga ciidanka 21-aad xoogga dalka Soomaaliyeed. Sargaalkan runtii xalay xilli adiga 3 iyo qadar daqiiqada oo kasoo baxay salaadda taraawiixda masaajid ku yaalla koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa dabley hubeysan oo laba ruux lagu sheegay waxay weerar ku qaadeen sargaalkan xilli uu saabdu ka baxay baabuur uu watay uu sii gelayay. Dableydii weerarka qaaday ee rasaasa la dhacay sargaalkan oo lagu magacaabi jiray Khalifa Nuurshiil waxay isaga baxsadeen goobta. Lamaha amniga dowlad goboleedka Galmudug ee gobolka mudug howlgallo ayaa saacado qaatay iyo suubiyan oo lagu baadigoobayey sidii gacanta lagu soo dhigi lahaa dableydii weerarka ku qaaday sargaalkan. Sargaalkan waxay xusid mudan horay wuxuu ahaa taliye ku-xigeenkii ciidanka isdhafka iyo 21-aad xoogga dalka Soomaaliya hoos tagayay. Taliyaha ka sarreeya sanadkii dhamaaday ayaa weerar ismiidaamina milishada argagixisada Al-Shabaab waxay ku dileen Axmed xilli uu ku sugnaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo dhinaca maamulka Puntland, halkaasoo taliyihii ciidanka isdhafka iyo saraakiil kale ay ku dhinteen. Weerarkan xalay waxaa lagu qaaday taliye ku-xigeenkii ciidanka isdhafka ah ee militariga Soomaaliya hoos tagaya oo 21-aad xasilinta amniga gobolka mudug lagu talagalay. Wax ilaalaha sargaalka ma soo wadan maadaama xilli rabadaan lagu guda jiro Gaalkacyana arrinta nuucaana ee dhinaca koonfurta marka loo eego ku cusbeed. Warar hadda aan ka helaya isbitaalka weyn ee koonfurta Gaalkacyo, Axmed, waxay iyo xaqiijinayaan inkastoo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug saraakiil ka tirsan la xiriiray ayse iyo xaqiijin lahaa, laakiin howlwadeenada caafimaadka isbitaalka xubno ka tirsan waxay xaqiijiyeen sargaalkii in uu hadda geeriyooday oo weerarka xalay dowladda kusoo qaadeen uu dhaawac kasoo gaaray oo ku geeriyooday.
saraakiisha wasaaradda amniga gobolka mudug ee dowlad goboleedka galmudugna weli arintaas damcan ka gaabsan waxay ugu soo gaabiyeen baaritaano ayaan wadnaa oo runtii arintaas aana ku ogaanayno. Laakiin waxaa dad eheladiisa qaar ka tirsan oo ka dhowaa sargaalkan iyo ehelwadana caafimaad ee isbitaalka ka tirsan ii sheegeen in weerarkii u geeriyooday iyadoo xalay kooma uu galay oo lala tacaalayay. Laamaha amniga saraakiil ka tirsan oo la xiriiray iima ay sheegeen axmed cali kahayo wax ay gacanta kusoo dhigeen oo maleeshiyada argagixisada iyo al-shabaab ama raggii weerarka xalay qaaday lagu tuhmayo. Laakiin howlgalkii xalay misacda qaatay ayuu ahaa. Gaalkacyana arrin dabcan si weyn looga hadalhaya ayaa in maleeshiyada argagixisada iyo al-shabaab ama dhalinyaro lagu tuhmayo in maleeshiyada gacan saar leeyihiin ama ay ka tirsan yihiin kow gaalka haddii wax ku dilaan ay si fudud ay ku baxsadaan. Waya, aad baad umahadsan tahay baashi cali xaashi, ilaahay u naxariisto sargaalka haddii uu geeriyooday. Waad mahadsan tahay baashi oo naga soo warramaya magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Galmudug. Waa tahay markana dhankiina siinadaynu aadna sama waya xayaad cajab ayaanu dooqeeda u deynaynaa iyo daawadayaasha.
kasan kaga imaana qasiidadaasi oo qaybahii nasiinada ee ibraahim iskaakii dunida aynu idiin ciyaarnay markana dhankii xubnaha xubintii ciyaaraha ee barnaamijka ayaa ugu soo dhisay xabiib xamdi aada umaadsan tahay adiga iyo axmed cali kaahiye iyo farsamayaqaanada barnaamijka ee ramadaan kariim galabta ayaa lasoo gabagabeyn doonaa horyaalka ugu caansan ee uguna xiisaha badan dunida ee english premier league welina lama kala harin oo kooxihii waxay ku kala bixi doonaan ciyaaraha ugu dambeeya ee galabta la ciyaari doono laakiin marka hore kooxda baris ama kooxaha baris iyo atletico ayaa 70 milyan ku raadinaya xidiga everton iyo xulka brazil richarlison oo da-diisa ay tahay 22 jir waa mid ka mid a ciyaartooyda xilligan aadka looga raadinayo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda maadaama uu wacdaro ka dhigayo kooxda everton inter milanna waxa ay 43 milyan oo geni ku raadinaysaa xidiga xulka croatia iyo kooxda baarka ifar rakatij kaas oo da-diisa ay tahay 31 jir tababaraha inter lugiano spalletti ayaana dalbaday xidiga kooxda baarka rakatij kaas oo uu doonayay inuu inter dhaqaajiyo xilliga soo aadan ee 2019-2020 baarkana waxay wada xiiseynaysaa labada ciyaaryahaan ee kooxda ayakis ee kala matias delight oo 19 jira iyo saaxiibkiisa isla kooxda ayakis don van de beek oo 22 jira waxaa lagu daabacay mundo deportivo andre herera ayaa la shaaciyey inuu ka tegi doono kooxda manchester united markuu u dhammaaday xilliga hadda aynu ku jirno arrintan ayaa lagu shaaciyey baraha bulshada waxaana herera uu kooxda manu ansixiyey 20 gool isagoo u saftay 189 kulan wuxuuna kula guuleystay koobabka kala f a cab league cab iyo koobabka uefa europe league 29 jirkan reer sbain ayaa waxaa kooxdan kusoo biiriyay tababaray louis van gaal sanadkii 2014 wuxuuna kasoo tegay kooxda atletico bilbao waxaa la aaminsan yahay inuu heshiis la gaaray kooxda ka dhisan horyaalka faransa ee paris saint germain uu ku biiri doono marka uu dhammaado qandaraaskiisa xilliyareedkan arsenalna waxay doonaysaa in qandaraas cusub ee la gasho labadeeda xidig ee weerarka ciyaara ee pierre emerick aubameyang iyo alexandre lacazette labadan ciyaaryahan ayaa door weyn ku leh guulaha xilligan ay gaaraysa arsenal oo hadda gaartay finaalaha koobka uefa europe league maamulka arsenal ayaa doonaya in labada ciyaaryahan ay la galaan qandaraas cusub oo ay ku kordhinayaan mushaarkooda oo laga dhigi doono adduun dhan 250,000 oo geni isbuuciiba tababare unai emery ayaana aaminsan labada ciyaaryahan inkastoo alexandre lacazette muddooyinkii lasoo gudbay ay xiiseynayeen dhowr kooxood oo ay ka mid tahay kooxda barca xalana waxaa la ciyaaray ciyaaro xiiso badnaa horyaalka italian serie a lazio ayaa 2 gool iyo gool kaga adkaatay cagliari ac milan iyo tababare gattuso ayaa gool qura kaga adkaaday fiorentina waxay goolka ka heleen xidiga reer turki hakan canoglu tababare gattuso ayaana ammaanay ciyaartooyda kooxda rossoneri waxaana uu tilmaamay in guushan ay ahayd guul dabcan aada muhiim u ahayd galabtana waxaa lasoo khatimi doonaa ama lasoo gabagabeyn doonaa horyaalka waddanka england ee english premier league dhammaan kooxaha ayaa wada ciyaari doona hal waqti oo ah 11 saac ama 5ta galabnimo xilliga geeska africa brighton iyo man city ayaa ciyaari doona ciyaar xiiso badan burnley ayaa la ciyaari doonta arsenal crystal palace iyo a f c bournemouth fulham iyo newcastle leicester city iyo jersia liverpool iyo wolverhampton wanderers manu iyo cardiff city huddersfield iyo southampton tottenham iyo everton halka watford ee la ciyaari doonta kooxda westham dhammaana waxaa la ciyaari doonaa 11 saac galabnimo dabcan horyaalka england weli lama kala bixin waxaana weli ishaya labada kooxood ee city iyo liverpool city ayaa ku qasban in kulanka brighton ay guul gaarto si ay mar kale u difaacato horyaalka england ee premier league horyaalka england waxaa dib u hoobtay ama seribida dib ugu laabtay 3 kooxood oo kale ah fulham cardiff iyo huddersfield town liverpool ayaa iyana ku qasban in kulanka wolver ay guul gaaraan ismarkaana ugu yaraan barbadhac la geliyo kooxda sky blue saas ayayna ku guuleysan karaan kooxda tababare jurgen klopp rediska ayaa la ciyaari doontaa kooxda wolves waxayna hal dhibi ka hooseysaa kooxda horyaalka hogaaminaysa elisa oo la ciyaari doonta kooxda brighton taariikhda waa markii 8-daad ee 2 kooxood ama la go-aamin doono ugu dambeyn ciyaarta ugu dambeysa ee horyaalka england ee loo yaqaano premier league kooxda jambionka gaartay finaalihiisa ee liverpool ayaa doonaysa in horyaalkan ay ahaanato 1990-kii liverpool ayaa u baahan inay ka adkaato kooxda wolver oo dabcan fadhisa kaalinta 7-aad
markaana City ay lumiso dhibco iyadoo la ciyaari doonto kooxda Brighton oo fadhisa kaalinta 17aad ee dhammaan 7 jeer oo isla gaaray maalinta ugu dambeysay horyaalka England waxaa ku guuleystay kooxaha ee markaasi haya horyaalka ismarkaana maalinta ugu dambeysay horyaalkaasi loo caleema saaray in horyaalka ugu xiisaha badnaa wuxuu dhaxmaray tartankiisa labada kooxood ee ka dhisan magaalada Manchester ee City United sanadkii 2012 xilligaas oo kooxda ama kooxdii tababare Roberto Mancini ay ku guuleysteen farqiga goolasha ama goal differenceiga fursada kaliya ee labada kooxood ay uga sinnaan karaan dhibcaha farqiga goolasha ee dhaliyeen iyo kuwa laga dhaliyay taas oo qasbi doonta in labada kooxood ee lagu kala saaro ee kulan kala baxa waa in Liverpool ee barbadha 4-4 la gashaa kooxda ee Wolverhampton isla markaana kooxda Brighton 4 gool iyo eber ee kaga adkaataa kooxda Man City taas oo ah xaalad adag oo inta badan dabcan aan la saadaan karin maadaama Man City horyaalka ku hoggaaminayso 95 dhibcood isla markaana ay leedahay 69 gool waxana 4 gool ee ka horeysa kooxda Liverpool oo leh 65 gool isla markaana leh 94 dhibcood aynu ku celiyo Axmed iyo Xamdi inuu soo koobayo gudahaan dhammaanteena isku duuban waxaan idin leenahay Ramadaan Kariim.